قدومي هبان كده سومال لان انجنير علي عبد الله الظاهر ايام مقالد هرقيسة كدا افراي هولقل سوق اللقا سوصار ايو شيلن كسومال لان اي ديريقا اسلامر كان اللي سوق ديلتير ايو دولار كسوق يدا سومال لان يالا ايا شيلن كا هولقل كان ايانا سعون دونا انتا لقا حقيقين ايو قيمها الصرف كا وحنو هالكن كتشوغنا مضاحدي بان كده وحنو ويسين ايا عمباو شيغ ايا برشاد هرير سومالي لان ما انتا او بيشو تهاي افر بشيكوبي تمناد نوفمبر لبكون يستحيل عتكا إن بانك دحسمي يي هولقل آدو بلاران أو جددي سنا حيد سيدي سوق اللوغة سو ساري لها لعاكتا سومالي لان شيلين كاه كو ديرات كاه سيمر كاه اللو سوغو عم بلوب ديلي تيرو لعاقها شيلين كا سومالي لان يي لعاكتا قلادة دولار كاه oo xogaa kala tagu yimid banka dhexe hawlgalka uu saaka bilaabay waxa weeye lacag aad u badan ayuu suuqa ka soo saaray taasoo aanu ka sarifanay dhammaan hay'adaha maaliyadeed ee sarifka laysanka u haysta waa ogeydeen oo waxa weeye open market operation kii uu horreeyay ama ugu ballaadhnaa ayuu noqonayay arrinka maanta baanka dhexe sameeyey waxaanu rajaynaynaa inay culays badan ka qaadi doonto suuqa shilinka somalilandna qiimihiisii oo halkaa ku soo celin doonto runtii hanaanka aanu qaadnay wuxuu ahaa mid dhammaan gobollada jamhuuriyadda somalilan hay-adaha laysanka u haysta isku sarifka lacagaha ay ka qayb qaateen amba aanu kaga soo qaadanay lacagta shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kala banka dhexe uu qaaday talaabooyin lagu xakameynayo dadkii sida khaldan runtii lacagaha uga saari jiray sistemyada elektroniga ah iyadoo runtii ay si weyn nolosha shaqeeyeen shirkadaha mobile money ga amba lacagaha elektroniga ah ku shaqeeya saadka iyo dahab waxa banka dhexe uu jideeyay maanta laga bilaabo reydka rasmiga ah ay ku dhaqmi doonaan dhammaan sarriflayaasha ka hawlgala jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ganacsatada iyo bangiyada dhammaantood reydkaas oo runtii ah amba ku jirayba qodobadii ay gudida heer qaran xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicir-bararka ay soo saareen oo jideynayay in lagu dhaqmo reydka maalin kasta uu soo saaro banka dhexe maanta laga bilaabo reydka banka dhexe soo saara wuxuu noqonayaa ka sharciga ah cidii baal martana waxaa laga qaadayaa talaabo sharciga waafaqsan isagoo reydkaasi maalin kasta noqon doona mid ka turjumaya qiimaha marka uu suuqa ka taagan yahay shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu dambayn waxaan ugu mahadnaqnaa runtii ganacsatadeena waaweyn sida matalan dahabshiil telesom iyo omar company iyo msg iyo dhammaan bangiyada gaarka loo leeyahay labada shirkadood ee mobile money-ga saad iyo dahab oo runtii door weyn nagala qaatay xasilinta shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa kale oo halkan uga mahadnaqnaa ururka sarriflayaasha wadajir oo isaguna runtii muddaba iminka intii guddida heer qaran ay soo waday talabixinta isaguna door muhiim ah ka qaatay markastana nagala shaqeeya xasilinta shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegayaa bulshada reer Soomaaliland hawlgalka baanka dhexe sameeyay ma noqonayo mid maantuuna wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo markasta aanu aragno suuqu inuu khalkhal ku yimid ilaa uu shilinka jamhuuriyadda Soomaaliland halkiisii ku soo noqonayo uu shanta sano taagnaa kama harayno hawl socotay noqon doontaa bulshadana waxaanu ka codsanaynaa in arrimaha nagala shaqeeyaan suuq madow looma baahna cid kasta oo idinla timaada inay wax idinku sarifto reyd ka gadisa reydka banka dhexe soo saaray ana lagu soo wargeliyo talaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa hadduu sarif la yahay iyo hadduu ganacsada yahayba iyo hadduu bank yahayba lama ogola in lagu beddesho lacagaha waxaa ka baxsan
ريدك وبانك دحسو صارو ورسمي سعيد علي وركه ورباهينتا اس بي سي مقالده هرجيسا مدونيسا ان عاد حل وحشو دمان باهياهاغا انترنت sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho fiber optic Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel adeeg casriga ah suuqgeyn maxaa ka taqaanaa suuqgeyn adeeg suuqgeyn ka iibso wax kasta aad rabto ku iibi badeecadaada ka adeego adeeg suuqgeyn waa suuq furan waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Goals App haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store mobilkaaga Goals App Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optic kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudbanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121